kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta youtube-ka. Waxaan ku mashquulsanaa martida culus ee ila joogto, waa gaari la asalaanta idiin soo waday iyo waxyaabaha kale. Waa channelka caashe caagana iyo muuqaal cusub. Mar kale waan isalaamay, maxaa idiin sheegi rabaa? Wixii aan sheegi rabaa waaba iloobaba. Maxaan sheegi rabaa okay? Anaa isoo dhaweyn rabta lakiin aan isoo dhaweynay. Haye. Magacaygu waa Cabdi Kumaadheer Cawke Faarax. فائد فاشون فرقشي فرما فرحان فردحة فرمرست فرمرست فرباقولي فرباقولي فرخلي بلبل قول يا رب رحم شنو هتبي مين بتي ضمن حتى وصل قلت له حتى لو حنشي هنا ترى أنا وصل وين تصور وطاي وصل وين عوك وصل وين فردحة من كهلا أنا قاعد صاحي بس سبسكرايب وقبت جنالك عاش عجنة مركلة وأكون هاي سنتين أصحاب تسبسكرايب كجنالك إيسارت لايك تكومنت تيجا هك بقي لنا أرها لك لك عي جنالك وعاش عجنة مس بغشان okay marka la soo dhaweynayaa in channelkii waad mahadsan tahay walaal Aasha Cagane adiga iyo channelkaada muddo dheer baan ku tirjay inaan kaala qayb qaatay barnaamij haye in Aasha Cagane waa idin shee anuu kulay ilaahay sidoo kale runtu ma sheegaa been isku fiicin Aasha Cagane waa wariisad ogtiin banki yaqaan waa taqaanta waan ku qarinayaa iyo si kale idin ku gabanin ani mid kale dadka inta badan waxay dhahaan marka uu muqaal duwayso maxaa series ka dhigta ina arinta aan sameeyo saaxiibkay marna la tarayayga igu qasbay oo ah xudeyfi way aan hadda koor gabadha naga been loo sheegay haye gabadhaadu wixii intee jirtaa isku dhigi suk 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 in ay joogtay in gurigii qufushay iridi kuma mid kale oo xidhay falle hoosta uga jirtaa aadi ka beenta u sheegtay noo sheeg wariyey hal mar been sheegay ilaa ku dhalin mar hal mar aan wariyey been sheegay walaal halkii marna aan u sheegay aad maray hadda ma tir adiga ani markaa hadlaayo sirna u hadla anna markaa hadlaayo sirna u hadla ani hadii ruu sheegayso arin xidhay fiishay jirtaa waan sheegi هل شك هل مرة بيشك هل كي مرة وافش المعني بنتي ذو حيل أنا أسكو قصلو معني با واحد عادي مال باقفكو كل الناي ما قعيق اللي ودي ولا جي ما قعيق ما قرين ما أقان ما أنت صوحي قعيق ما أنا كم أقصنا حليم ما ليد هاي يعني ما أدمغني ذا لا أوصي حليم ما ليد عمر هيرو ولو كل تجي ما المك دي بعد أنا قفكي مال كل أسكو أرجن حليم إيه ورن وهذا بترن تحليم يالله chicken iyo chips iyo aleeso arosto dhaylo saaylay imid kale beer mushakto balansanad yaa ma khaad soo boqoy aasho markii uu sameeyay dhahay bob isagu siisay waan naxdin alba qad ma saxay tiraa ilaa chips iyo chabati yar ilaa cun adan naxdin daaw ka darsoo chips iyo chabati yar roona dadan ma la dunjinayaa wala bixinayaa la la usi haye aasho haye waxaad leenahay Aasha Cagane channelka ah subscribe gambaleelka like share commentiga gacanta hadii mashquulsanto cilaan ku saaray dumar tahay arabka ha ka tigin haduu arabka la tigin kas ama laf ama saaxiibkii Fawzi wuxuu dhahay ruux dhayn ruux lafta ku jeesay wuxuu dhahay lafta ruux ku jiray iyo tusaatir uu ku tigay hadii ma kaayda laf aad ku hayso dhigta bilbil waa baasad tahay su'aal rabay inuu soo gabagabeeyo sagaal ka dhigo sagaal ma ka dhigay een inta yani ku jirtay in social media siiba youtube ka maxaa ugu qosol badnaa waxay ugu qosol badnaa habeen habeen ka mid ah aniga saaxiibkii qaaliga Cabdiweli ugaas Carab xadeefe ee nin rasatar ayaa meeshan challenge ku sameeyayni sheeh walaal lagu tartamo sheeh ka hada kamerada no duuyo dhan Cabdiweli ha yaa dhan wala tartayna baal oo soo wuxuu ah shilaamo ku joogsho dirmuus cadu sheeh ku Cabdiweli hata bikir laga ma qana shilaabo laga ma yaqaanin ba saaxiibku xadeefe aga sa guddi jiraa li gira xidida la marbo gal ilaahay oo ba youtube kala socda
وماسنتي مركله عوكي اصحابتا ادبض ما سنتي دي كل داوشده مقالك انت سيان كو حكينينا مركله عوكي واي دي سو بلمين دونا وحيابها كلا تعيشينا جنالك كو سو غدبيو قيبتا كومنتيغا انا وحايد شيغي غنتي غنانتك واسي شيكتي riwaayada xaljista aan soo wadna aniga aashi agane hotna aad iyo saaxiibkii qaalay wiil riwaayadan xalaal riwaayadan xalaal buufi sabeen maxaa kala haysta waa xudeyfo oo isagoo magaalada maray si fiican u labistay hotna aad oo isdhaadin ninkan dhac ku sii shoo xudeyn waxay u shakeen doonta anigu waxaan socdaa mareykanka waana been kaar wax ku jira qaxootiga 211 kiya xudeyfan lacag buu haysta riwaayadaas dabar dhameyska la soo cundantan waa saaydi sheen anagoo baxda bilbil ah qarraf وما سنتين جنالك عشان عنك نسبسكرايب لايك كومنتي هلا قوي عسيد دقيرين بنا نشوغ